munaasabadan oo loogu mahadcelinayay madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo guulihii la gaaray iyo sidoo kale shirarkii lagu soo gabagabeeyay halkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyay maamulka caasimadda Galmudug iyadoona ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug gudoomiyaha baarlamaanka xildhibaano wasiirro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha caasimadda Galmudug macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed geeda qurow xafladan cajiibka oo caawa meeshaan aan ku qabanayno waxaa soo agaasimay sida xiriiruhu sheegay maamulka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa loola jeeday oo mahadcelinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo taageerista shirweynihii dhusmareeb tirihii oo halkan ku gabangabooday munaasabadda ayaa intay soconaysay waxaa isna ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal waxa uuna sheegay in guulaha la gaaray ay yihiin kuwa shacabka iyo madaxduba si wadajir ah u soo wada hooyeen guulihii lixdii bilood ee la soo dhaafay ee maamulku noo jiray aan gaarnay ka soo bilowday midayntii iyo israacii Galmudug ku soo dhammaaday shirarkii qaranka ee halkan aan ku soo qantinay maalmihii ugu dambeeyey ammaantaas waxaa iska leh shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta Galmudug waxaan dhihi karaa madaxweynaha nagu hoggaamiyey markii laga soo tago waxaa iska leh guusheeda ciidamada amniga ee Galmudug iyo federaalka oo habeen iyo maalin heegan ku jiray oo u taagnay amniga inay noo sugaan munaasabadda oo ugu dambeyn qudbad dheer uu ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu xusay in isku duubnidu ay muujinayso in lagu gaaro horumar isla markaana waxyaabaha dhiman ee Galmudug la dhammaystiri doono waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Galmudugow meelaad joogtaanba waxaad muujiseen magacii iyo maamuuskii iyo kartidii hufnaantii laydinku yaqaanay oo sabaayad dhexda ku lahaydeen baa la soo baxdeen waana ku guulaysateen Soomaaliyana ku guuleysatay anaga teenana waxaan rabnaa insha Allah taala inay halkaas nooga sii socoto Galmudug mida Galmudug barwaaqo ah Galmudug guuleysatay inta noo dhiman oo cadawgu meelaha uu naga joogay ka joogay deegaanadeena waan ka xoreysanaynaa heer Galmudug gacmaas qabsada una diyaar garoob insha Allah bulshada caasimada Galmudug ayaa waxa ay si diiran u soo dhaweeyeen shirarkii halkani lagu soo gabagabeeyay ayna ka soo qayb galeen madaxda dowladda federaalka ugu sareysa iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Maxamed Cabdi Maxamed warbaahinta qaranka Samareb